inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxa baaqay maanta uu ku saabsan yahay arintii ka dhacday galmudug dagaaladii iyo wixii galmudug ka dhacay waxaan leenahay dadkii bool ka dhintay waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un anagoo ku hadlaynaa afka odayaasha meeshan habargidir waxaan leenahay galmudug waxaa laga soo maray waqti dheer aasaaska dhisan iyo iftiinka baxaya waxaa juhdi badan lagu soo bixiyey waxaan leenahay cid kasta oo rabta inay dumido waxaan leenahay ilaahay ka baqdo waxaan leenahay ilaahay ka baqdo waxaan leenahay galmudug waxay hadda iftiin soo baxay weye waxaa lafdhabar u ah qabiilka halkaa fadhiyana ayaa lafdhabar u ah waxaan leenahay galmudug cid kasta oo duulaan ku soo qaada iftiinkaas waxaan leenahay anagu raalli kama nihin raalli kama lihin haddii la rabo siyaasad iyo nidaam cid wax ku bedeli kartaa qoorqoor waa lagu dhaliili karaa laakiin qoray galmudug ka soo cusboonaada waxaan leenahay ciddii wadaaha joojido ciddii wadaaha joojido haddii annaka nagu aftirsato iyo haddii cid kala taaba galmudug waxay hadda maraydaa meel laga bilaabi karo waxaa ognahay galmudug qaybo badan iyadoo cadcada inay meesha hadda ay maraydo juhdi iyo maskax iyo dhiig iyo muruq intaba inay ku baxday waxaan leenahay waxaan la yeeli karin cidda tiraahda maanta galmudug qorayaan ku dumaynaa waa ka soo horjeednaa ma yeelayno ma doonayno midda labaad oo kalena ninkii siyaasad galmudug inuu uga baahan oo axmed cabdikaari iyo qoorqoor inuu siyaasad ku bedelo rabaa siyaasad degan oon qori ahayn hala yimaado qabiilaas la nahay habargidiraas la nahay qaadiriyaas la nahay axmediyaas la nahay iyaan qof la ugu cagajuulayn aalusuna gooniya oo iyada qooni gooniya ku jirtaa ma jirto waxaan leenahay tolow eelow ciddii siyaasadda axmed cabdikaari iyo qoorqoor ka rabta waa inay la timaadaa si sax u timaadaa waxaan leenahay hawshaasaan maanta soo jeedaynaa xabad uma baahna galmudug dad walaalaan nahay dadka dhalay wiilashana wiilashiina yaan loo isticmaalin space bluetook yaan siyaasad loo isticmaalin sababtoo ah wiilkaagu qaymo u leeyahay waa soo koriday wuxuu ku dhimanayo waa inaa xisaab ah xisaabtataa midda labaad oo kale ciddii wax ka maqan yihiinna miiska wadahadalka ha timaado axmed cabdikaariyana waxaan leenahay madaxweyne waxaa lagaa rabaa dadkaas inaa u dayma lahaato u dhigma lahaato ogolaato siyaasad furfuran doorasho xor iyo xalaala a lagaaga baahan yahay waxaa la rabaa cid kasta oo tartanka baarlamaanka u taagana inaada adugu qolo la jeclaan qof la jeclaan si xor iyo xalaala lagaa rabaa qolooyinka kale waxaan leenahay oo ahlusunnada ahna waxaan leenahay galmudug xabad uma baahna dad eelahan nahay habar gidinaa isla nahay hala joojiya dhibaatada wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.